mar hadii wali weeraro ay dhacayaan deegaanadii la xoreeyay qaraxyo ay dhacayaan dilal ay ka dhacayaan xaqiiq ciladu ka jirtaa marka hadda koor anoo maxkamada joog nin shabaab la soo qabtay amniyadka shabaab kamid aan wareysanayna wax badan su'aaliye wax naga galay deegaanadii qabiilada marka wuxuu ugu yiri dhulka xawaadlaha marka marayna waxaan u naqaanaa wiil narkabot goorba kala tahay in al shabaab wadanka laga saari karo ee wajiga labaad ee wajiga kood wax jira farqi u kala dhaxeeyo in ummada ay ogaadaan la muhiimta ee ma kula tahay hadafkii laga lahaa in laga gaarayo maanta la faa'iido aan deegaanadii laga xoreeyay waxa wali jooga ciidamo badan oo deegaanka ah dadka deegaankuna u yaqaanaan ama bulshada Soomaalida u yaqaanaan macawisley xildhibaanadii matalayna waa adiga iyo in kale dawladda ma kala hadashin waxa laga yeelaya dhalinyaradaas macawisley mustaqbalkooda ama berrito wax noqon doona mana aqbali karno dadkeena inay xoreynta ugu horeeyaan horumarka dawladnimada ay ugu dibdhac ay ugu dambeeyaan wax aan aqbali karno oo aan anaka ku matali karno ma ahan war anaka gaal ee muslim cid alle cid waxaan argixisada waa af fahmi weyn oo aan la dhaqmi weyn oo dhiigeena iyo dadkeena iyo xoolaheena banaysi cid alle cid dhagax ku tuuray waa la iimaaneyna waana garab aan weydiisanayna doorashadaadii waxa ka soo wareegtay sanad deegaankaagi iyo dadkaagi maxaa qodobta marka dadka shabaabka ku hoos nool gaar ahaan kuwa aniga aan matalo waxaan leeyahay shabaab waqtigoodu u dhamaaday Soomaali miiska inay timaado halgankii dhacay sidoo u dhacay wax lagu kala qaybsan doonaa